miisaanka jirkeen maanta ka hadlayna dadka caatada ah dadka burburan miisaanadu maxay ku kala duwan yihiin baahida dadkee kala duwan maxay kala tahay mid kasta sidee wax looga qaban karaya waanu dul marayna because waxa weeyaan jaamacaddan qof kasta markuu fahmo jirkiisu baahidu qabo uu u baahan yahay siduu wax uga qaban karayo ayuu ku helaya wadada markuu maro natiijadii uu jirkiisa la rabay because dadku isku mid maaha okay so soo dhawaada guys maanta waxaanu ka hadlaynaa weight السلام عليكم welcome to SCS TV show وانا دين حيسي أصحابتي ما إيه حيستين أنيغا حيسك كيف بدلي ما صوير حي دين عكس تيغا أغبا أسيم حيكو مقنيت كاتشب بين سمعيني لما تونس وراي سنينا ما حينكو كلا داحني بشا سبتمبر dhammaanaysa maanta ma 28 baan u maraynaa inay tahay bishaa dhan hal video baan soo dejiyay I'm very sorry guys aad baan uga xumahay ka raali noqda bil cajiib ay soo martay hawlaheedu iska fara badan yihiin maasha allah iyo mashquulkeedu okay so welcome to all of you maanta update baan idin siinaya xoogaa yar yar oo yani waxaan idin kaga maqnaa iyo insha allah waxaanu yara furayna mowduuca weight loss-ka weli maynu taabanin waxaan video ay sameynaynay ma 200 dhowr iyo 80 video baan u maran yahay ku jiraan channelkayga weight loss wali kamaynu hadal aadna waa loo socodsada mowduuca so waynu dul marayna insha allah and then wuxuu lahaanaya taxanu noqonaya insha allah because guys waa mowduuc faahfaahintiisu ani hal video iyo shan video toona kusoo koobmay so everybody soo dhawaada welcome back shaheenina soo qaata sheeko waan sidin xiise wallahi you guys cannot imagine waan jecelahay anigu youtube-ka inaan videoyo faa'iido la sameeyo oo asxaabtay halka insha allah kala soo xiriiro aad baan u jecelahay marmarkaan ka dhaco anigu waa iskarbaasha bishii september saddexdeedii iskuulladii baana loo furay guys anaku bil baanu ka dambeynay iskuullada waddanka because waan idin sheegay guys uk weyaan hablahay waxbarashadoodu so systemka uk ayay ku shaqeeyaan okay so september 3-deedii iskuulladii saanu kala mashquul baan iska ahayn bisha hawlaheedu way ugu badnaayeen waxaan galay hawlo kale aan idiin soo bandhigi doono insha allah dhawaan business online oo aan gacanta ku hayay mashquulkiisa bay ugu farabatay waxaan ku soo kordhiyay website ayaa la ii design gareynayay imika isagana hawshiisa aan ku jiray oo iska dhammaaday imika insha allah weekend aan idiin soo deynaya biidnillaahi tacaala oo an articles iyo waxyaabo aan ka saaro inaan ku soo qorqoro ku soo dejiyo oo insha allah yani isaguna hawl badan iga baahanaya so guys asiya walba mashquula hayda mashquulku awal ba iga fara badna ayaan isa si mashquuliyay okay so laakin aan waa jecelahay maxaan u jecelahay mashquulka badan noloshu guys waa marun intaad nooshahay nolosha meel kasta waxaan kula oo faa'iido ku jirto khayr ku jiro ka warkeen hadhow markaad gabowdo aad retire noqotid haysku cil kaambiin maxaan aqoon karar sugu sameeyo maxaan waxbarashadeeda wax ugu dari waayey maxaan waxaan u baran waayey maxaan waxaan u tijaabin waayey kaas intaad yartiin baa wax kasta la tijaabiya xitaa hadaad ku fashilanto khibrad baa kaaga kordhaysa okay waa waxaad yacni ogaatay okay waddo aad ka warkeentay weeye markaa guys waan jeclahay waxaad dareemsa inaad nooshahay markaad wax qabanayso It's absolutely beautiful. So bisha soo dhan mashquul badan baan ku jiray. Saasina kaga gudbayna guys, insha Allah bishaasna wuxuu ahaa birthday-gayna uu ku beegnaa September. Okay, so when we are at the birthday-gayni, adigu last week uu ku beegnaa school-kii waxba naga soo dhex galay berrito. Maanta waa arbacaan idin duubayo waa xaway makhrib. Bari khamiista ayaanu insha Allah celebrate gareynayna. Habsan baanu celebrate gareynayna, laakiin dahablahayga kaga dhigto in maama khamiistan ku dabaaldegayna taas waa markaynu dul marno mashquulkii bisha ay qabsaday bisha dambe wuu kasii daraanay mashquulka laakiin alxamdulillah guys ina galiya mowduuc aynu u socono oo ah weight loss-ka weight loss waa miisaan ridid
weight gain na uu jiraa oo ah miisaan korid. Dadka qaar waxay ka cabanayaan caato, waxay rabaan inuu miisaan koro. Dadkii qaar waxay rabaan baruur baasaaran inuu miisaan ka dhaco. Dadkii qaar waxay noqdeen way dabceen oo jirkoodii oo dhan balaqbalaqtu haya, waxay rabaan muruq iyo inay diijiyaan. Maxaan uga jeeda waxaasoo dhan? Dadku isku baahi maaha, isku baahi maaha. Dadka markayaan loola dhaqmin, hal waddo ayaan la wada marinin. Imika waddankeena jimka marka la tago, dadkii wax alaale wax loo sheegaya ma jirto. Anigu weli maan tegin jim waddanka, laakiin dabarkiisaan hayay, because guys, intii xarunteeda massaajka magaalada ka furnayd, dadku aad iigu imanayeen. Cabashadooda koowaad waxay ahayd jimkaan ku soo dhaawacmay. Massaajka marka loo imanayo dhalinyaradu, jimkaan ku soo dhaawacmay. Maxaa keenaya dhaawaca? Qof sanad jimka tegayay iyo qof iminka bilowba isku program baa loo sameynaya, isku meel baa looga bilaabaya, isku waxba la oranaya sameeya. Qof baa iminka jimkii imanaya biraha qaadqaad baa la oranaya, loo miisaami maayo, sida saxda ah loo qaadayo, loo sheegi maayo, dhaawacyo gaadhiya. Dhaawacyo lafaha ka gaadhiya, xubnaha, muruqyada, meelo fara badan, waxaan ku dhihi dhibaa ka gaadhaysa. Marka guys, waxaa loo baahan yahay videogan mowduuciisa ugu muhiimsan ama intaan rabo ugu muhiimsan ee maanta faa'iidada aad kala baxaysan waxa weeyaan only faham baahidaadu baahida qofka lama mid aha. Taada waa inaad daristid waliba uu qof professionally kaa caawinayo inaad fahamto baahidaada gaarka ahe aad qabtid. And then adiga keligaa lagu sameeyo barnaamij program dan oo adiga ku naasiba oo aad ku socotid si aad u hesho natiijadii aad u baahnayd. Waad fahamtay? Waa intaan u xulka fiidiyooga dhani. Fiidiyooyada dambe soo socda oo dhan maalin waxaynu ka hadli doonaa dadka caatada ah iyo sida miisaanka loo saari, dadka baruurta raba inay iska ridaan, dadka water weight saaran yahay iyo biyo ka buuxaanuune, baruurtan iyo waxaan saaran oo dhan ay yihiin biyo. Dhush bay iska oranayaan, laba cisha biyuhu kaga baxayaan. Waad garateen? Dadka raba inay muruq dhistaan jirkii ka dibcay, waxaasoo dhan walaalayaa waa xalaqado dambe, laakiin saas insha allah u yara guud maraynaa biidnillaahi tacaala. Waxaad commentka iigu soo sheegaysaan qof kasta cabashadiisa gaarka ah wuxuu ka cabanayo. Anuu caataan ahay waa ka, anigu baruur saaya isaaran waa ka, anigu jirki waa idabcay waa ka, anigu qof kasta cabashadiisa commentka gaasa kusoo faahfaahiyo insha allah. Okay, taakasoko guys, biidnillaahi tacaala. Waxaan rabeeyo kale insha allah inaan idinla wadaago guys faa'iidada socodka beryahan oo dambodhan socodkaygii aad ban u badiyay. Ma aqaan guys, horta bal commentkan igu soo sheega, ma miisaan baa i koray, ma miisaan baa iga dhacay? Xagga wejigo keliya ka qiyaas qaata, jirkii ma arkaysaan? Maanta waxaan gashanay dhar afrikaan falaxfalaha fulafulafa, waxba ka garan maysaan. Dharkana warkiisa insha allah videoga xaggiisa dambe ayaan idinku siinaya biidnillaahi tacaala. Okay guys, marka waxa weeyaan taa markaad iga soo jawaabtaan insha allah waxaynu samaynaynaa fiidiyoyada taxanaha ahee dambe. Socodka hadan ku laabto, socodku guys wuxuu leeyahay ahamiyad aad u weyn. Qof yar, qof caata ah, qof dhexeeya, qof buuranba, socodka lagama maarmayo. Socodku keligii horta wuxuu u fiican yahay stress relief weeyaan. Stresska dhan buu waxaan ku odhi duminayaa. Hadda waa marka aanad wax kale ka raadinayn, caataabatays ma dhuubaysid. Caafimaadka guud ee ah stress release, markaad rabto inaad stresskaaga hoos u dhigtiso, cortisolkaaga iyo hormoneskaaga kacsan yihiin, lugee. Lug isaga bax muddo saacada. Wax adduunyada ka fiican ma jirto. Iminka waxaan bilaabay ciyaalka markay iskuulka tagaan, lixdaba barkay tagaan, gaadhigu u yimaada. Aniga meesheed weyn tahay. Meesheedaan dhex mara hawada layda dhacaysa macaanka, maasha allah. Waan qaata, waan idiin la wadaagi doonaa, waad maqashan application socod baa jira, waan isticmaala kaa, faa'iidadan ka hayana waa idin la wadaagi insha allah fiidiyoogan. Halkaasaan soo socda yoomkayga dhan waxaan ku bilaabo socodkaa. Socodkaa kadib guys waxaan ku dhigjadeedaan iska gala cunto ma bilaabo, cuntada duhurkaan bilaaba inaan wax cuno. Waxaan bilaaba cabitaanadeeda, waxaan doonaa iska cabo, sonkor ma jirto. Cabitaan nooc waxaad doonto. Khudrad baad shiidan kartaa, biyo iyo liin dhanaan, biyo kulul iyo sinjibiil iyo liin dhanaan,
koofigaaga, shaahaaga, waxaagaasoo dhan ba subaxii ilaa duhurkii aan iska wada. Duhurka markay ciyaalku guriga imanayaan baan samaystaa beydkayga yaray waxaygii oo quraac iyo qadada ii galaaniga. Okay? Sidaasoo ay tahay, haddana horta ma wayi idinkuna waad ii soo sheegi doontaan, saasoo ay tahay oo aan soconayo oo aan cuntadaydii kontrooliyo, aan laba jeer u maalintii wax cuno, oo waxaan cunayaana uu yahay cuntooyin healthy ah. Haddana waxaan dareemayaa aniga inuu xoogaa miisaan ii koray. Soo saxa. Mid kale aan bishan ugu horeyn ku bilaabay inaan ku dadaalo, aad aan ku dadaalo, oo aan berigii hore aanan ku dadaali jirin, gaas waxa weeyaan hurdadaydii. Bishan oo dhan waxaan ku uri daaqadahan dallacday, shaqadayda maaha, aasi fiid bay seexanaysay. Caruurta ee sideedda ayaan ilaa sariiraha hala koro. Sideedda aniguna waxaan ku uri, waxaan ka dambeeyaa waa saacad. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan dareemay isbeddel aan caadi ahayn gaas. Fiidiyooyada hurdaduna waa soo socdaan oo taxana ah xabadii u horreysay hamoodina. Tii u horreysayna ka bilownay halkan aan idiin soo dhigay linkigeeda ciddii aan daawanin. Okay, soo daawada. Laakiin hurdadoo faahfaahsan fiidiyooyaan caadi ahayn baa u soo socdaa. Horta aan mid kale kaamaradiina waan bedelay guys, waxaan soo iibsaday mobile cusub oo waxaan ku maasha Allah qaaliya. Kaamaradiisu I hope inay kaamaradii kii hore ka fiican tahay. Kii horeba mobile fiican buu ahaa. Laakiin waxaan ku uri kana ka sii fiican, so insha Allah wadii soo sheegi doontaan. Feedbackinu walaalayaal wuu icaawiya, aad buu icaawiya, because idinka ay arkaya anugu isma arkayo. Hadda markaan xadhowto hagaajinayona dee leerka waan dallacaa, waan yara hagaajiyaa originalkiisii mid madow iyo hatan ku arko waa yara ififiya. Marka idinkuna feedback igu soo caawiya insha Allah, si aan waxaan idinku soo gudbinaya marba tayadiisa insha Allah idinku hagaajiyo oo uu noqdo wax insha Allah idinkana idin cajabiya. Waayahay an application customer to be good be hatta ka hadlayo aan rabo guys inaad dhamaan insha Allah dadka waliba si gaar ah ii taageera dadka aasi waxaan ku jecel inaad ku soo biirtaan baan jecelahay. Waad maqashin application ka application Soomaalidi oo dhani soo dejisato oo meel kasta lagu cararayo weeyaan. Okay, laakiin anigu waxaan idin siinay faahfaahintiisa oo he masha Allah isna barakeysan. Okay, wakan mobilkayga markii hore ku duubi jiray fiidiyoyada hadda waa kasoo guurnaye. Waye guys, application-ka waxa weeyaan waa kan la yiraahdo sweet coins-ka waad aragteen. Okay, marka hore hadaan idin tuso waa kasaa eeg, waa kaa korka saaran, waa kan koona heesare. Waa idiin soo dhigayaa hoos comment-ka ugu horeeya anuu noqonaya, waan soo pingareynaya, waan soo dhejinaya linkiga aad raacaysaan aad kala soo degaysaan. Waa linki aniga ACS TV show ii gaara. Okay, lacag kuma qaadanayo laakiin waan isku xirmayna, waan isku xirmayna. Qofkii ku soo biira five coins ayay yacni iigu darayaan qof inaan ku soo daray, laakiin taa micnahan uga jeedo maaha walaalayaal. Coinsku bilaash baa lagu hela, dhib maaha wax leh. Laakiin anaa raba inaan isku xirano si aynu u sameyno insha Allah community dhiirigelin, caafimaad xoojinaysa waliba socodka. Anigu waan arkaya qof kasta intuu socday, idinkuna aasiya waad arkaysa maalin kasta intay socotay. Halkaasaynu dabada iska riixriixayna, waad garateen. Marka linkigaasaad kala soo degaysaan, linkiga markaad kala soo degtaan shabakad baynu samaysanayna, waynu isku xidhnaanayna. Koobka shaaha horta aan dhigo si labada gacmood igu banaanaadaan. Waayahay guys, kore noo qaada, waa ka application-ki soomaa, waa idin soo dhaweynaya. Allahumma musta'an, maanta waxaan socdaa inuu taastee waa 2500 oo dhadhow talaabadaadu xisaabinaya. Xitaa haddaad intaad shidaad boorsadaada ku riddo aad iska socoto magaalada, wuu qoraya talaabadaadii isagoo xitaa aanad sidanin. Markaa guys, beri dhaweyd baan la soo degaan, waxaan sii ordaya in yarba iga harsan 700 coin. Kun talaabo markaad qaadoba waxay ku siinayaan hal coin. 4,000 oo talaabo markaad qaado waa 4 coin. 4 coin-na markaynu lacag ahaan u sarifno, 4 coin-i waa $1. Waad fahamteen? Cid kasta application-kan waa anfacayo. Qof Soomaaliya jooga Somaliland, Carabaha, Yurub, Maraykan, meel kasta adduunka way ka ogol yihiin isticmaalkiisa iyo ka faa'iidaysigiisa.
kafaaideysigiisu gaaris talaabadaada horta wuxuu kow yacni dhiirigelin weyn weeyaan marka gaaris talaabadaadii qiimo loo sameeyo ee la yidhaahdo talaabadaadii bilaash maaha. Adigoo exercise samaynaya, adigoo jirkaaga qurxisanaya, adigoo jirkaaga dhisanaya, adigoo caafimaadkaaga ka talinaya ayaa talaabadaadiina faa'iido kuu dhalaysa. Faa'iidadan idin la rabo guys waa taa, adoo qurux badnaanayo caafimaadkaaga ka shaqaynaya faa'iideyso insha allah. Saddex siyaabo ayaa looga faa'iida applicationkan. Mid waxa weeyaan coinska kuu ururaya waxbaad ku iibsan kartaa oo lacagtaadii intaad dhigato halkan ayaad coinska wax ku iibsan kartaa, si gaar ah hadaad joogtid caalamka ictiraaf kale, meel kasta oo ictiraaf leh. Soomaaliya badda ictiraaf weleeda, laakiin haddana lagagama iibsan karayo ee cid kale ku hagaajisan karayaan. Yacni intay waxay doonaan iibsadaan bay u direen adresska qof dibadda jooga, hadhowna waa loo soo gudbinaya idinka. Laakiin dadka yurub iyo jooga north america iyo directly intaad iibsataan gurigiina la idinku keenaya. Maxaa ka mid ah coinskii waxaad ku bedelan kartaa amazon gift card vouchers, waad garansaan gift card yacni lacag ahaan amazon baad wax ka iibsanaysaa. Shilin aad soo shaqaysato lacagi kaamuu bixin adiga, coinskaagii ayaa gift card aad ku bedelatay. Gift cardkii ayaad amazon la tagtay, waxbaad kaga iibsatay, waad fahamtay. Taas waa hal siyaabo oo coinskaagii aad uga faa'iideysan kartid, oo halkii lacagta intaad ku badasho aad wax ku iibsanaysid. Suuq dhan bay meeshu leedahay, suuqana waa idin tusi doonaa. Taasi waa siis looga faa'iido. Mid labaad waxa weeyaan coinskaagii waxaad ku bedelan kartaa lacag iigu bedelada oran karta lacag kaasha. Lacagtaada kaashka waxaa lagugu soo diraya paypal ama accountkaaga ayaa directly loogu shubayaa. Taasi wadayaro dheero loo maray leedahay insha allah. Waydiin sheegaya applicationku, waxba idinku sii wareerin maayo markaad la soo dirtaan aad daristaan. Soo laba faa'iido maaha. Faa'iido saddexaad waxa weeyaan coinskii bishan september 2022 waxay u bedeleen, waxay soo dejiyeen in coinskaagii aad bedelan kartid oo aad ka dhigan kartid cryptocurrency. Cryptocurrency-na waad garanaysaan guys waa lacag yahan la rogrogeeda suuqa adag, sida bitcoinka iyo waxyaabahaas lamid tahay. Marka talaabooyinkii waxaan ku odhi imika crypto baaba loo bedeli karaya. Okay, so guys afarta meelood hoose hadda halkan aynu joogna waa home waa shaashadan hore. Talaabooyinkaagii aad ka arkaysid, coinskaagii aad ka arkaysid, tan ku xigta locationkaaga ayaad ka bedeleysaa. Okay, afarta khaanadood ee hoosun baad ka maamuleysaa, locationkaagu meeshuu yahay. Tan saddexaad waxa weeyaan waxaad ka aniga imika intaasaan guys socday shaashadu way idinka rogan tahay bay waan idiin hagaajin insha allah. Intaasaan coins helay 687 coins. Okay, laba kaar buu halkaa isiinayaa. Kaarkani halkan wuxuu ku leeyahay spend coins, spend garee yacni wax ku iibso. Ka kalena wuxuu ku leeyahay claim bonuses, bonuses kaagi ku darso. Okay, internetkii baan ii furnay guys, internetkii baan iga maqanay. Marka halkan misaan data ku shubayso. Okay, aynu ku noqono. So guys, khaanada saddexaad markaynu ku jirno, number one waa home, ta ku xigta maa tan saddexaad. Markaad taabato shaashadan ku keenayso maaha, shaashadani waxay ku tusaysaa wixii coins ee maanta kuu soo dhacay iyo sidaad rabtid inaad u sarifato. Okay, waa ka halkani kuugu qornaanayaan wixii oo dhani detailskii, waad garatay. Tan u dambaysa waxay ku tusaysa guys friendska kuugu jira ee aad wada socotaan iyo suuqa wax laga iibsanayo. Okay, suuqa guys wada arkaysaan, yani waxaasoo dhan baad ku bedelan karaysa iyo waxyaaba fara badan oo kale. Coinskaagii, sorry, suga waa kan suuqi. Okay, maxaa barnaamijyo fara badan oo kala duwan weeyaan guys waxaasoo dhan. Okay, vouchers weeyaan, sorry, suuq dhan weeyaan oo aad waxaad doonto kaga bedelanayso coinskaagii. Marka talaabooyinkaagii, haddaad xitaa talaabooyinkaaga u urursato uuna aad ka dhigato amazon gift cards, dee amazon waa caalam dhan, waxaad doontaad ka iibsanaysaa, lacagtaadina way kuu dhigmaysaa. Misaanna waxaan ku odhiyay jirkaagina qurux badnaa maasha allah tabaarakallah, community dhan caalamkao dhan meel kasta guys waa laga isticmaalay. Application aad u faa'iido badan weeyaan. Marka insha allah wixii su'aalaad u baahantay waad iga soo weydiin kartaan.
linkiga waxaan idin soo dhigayaa comment kayga aan fingareynayo linkiga intaad ku dhufataan raaca ka soo dhex dejista. Linkiga markaad tagtaan wuxuu ku tusayaa labadii Apple-ki iyo Android-kiiba hadba ma mobilkaad haysatid ayaad kala soo degaysaa. Faa'iidooyin fara badan uu leeyahay guys application-kan ma qiyaasi karayo. Okay? Sidaa doontaan waxaan kuu uga faa'iidaysanaysaa saddexdaa ka ku anfaca. Waad garatay. Anigu horta crypto waa u bedelay, lacagtii culusayd baan u bedelay coins-kaygii. Lacagta culustay iyaduna application kale leedahay waa kan. Okay? Waa ka 619 baan rogay oo aan ka dhigay crypto. Crypto haddaba wuxuu ku siinayaa isaguna options fara badan. Anigu waxaan rabaa uun crypto-ga markaan u bedelo suuqa lacagta culus inaan lacag ahaan kula baxo insha Allah. Halkan wuxuu ku oran yahay xitaa halagu shaqeeyo. Taas guys ma rabno. Waxyaabaha xaaraanta iska ilaaliya guys because taa riba ku jiraysa. Okay? Marka adigoo talaabooyinkaagii uun wax ku iibsada ama lacag ahaan ku sarifta ayaa okay-a. Wixii kale iska ilaaliya insha Allah biidnillaahi tacaala. Marka guys application-kan yani faa'iidooyin fara badan buu leeyahay calaa kulli xaal. Waan iska ogaanaynaa maalin kasta intaad socotaan, maalin kasta intaan socdo waan is ogaanayaa. Waxaan idin ku darayaa guys khaanada 4-3-3 talabada madax ku sawiran yihiin xigta weeyaan. Sorry. Waata u dambaysa labada madax. Sorry, waata u dambaysa. Waxa way friends-ka isku xiran tihiin khaanadaad ka arkaysid. Okay, waata u dambaysa markaad tagto. Halkaa laba meelood way friends-ka taabanaysa. Okay? Friends-ka markaad taabato inta kugu jirto ku tusaya ee aad wada socotaan. Aniga hadda waxa igu jira 5 qof ayaa igu jira. 5 qofi waxay socdeen maanta waa arkay 3 mabay dhaqaaqin oo 0 bay taagan yihiin. Okay? Midna waxay socotay maanta 360 talaabo. Anigana 2000 baan sii ordaya. Marka soo dejisato limit buu ku siinayaa 10,000 oo talaabo ayuu kuu qoraya maalin kasta kuu diiwaangelinaya oo kuu sarifaya coins kaaga dhigaya. Wixii 10,000 dhaafsiisan haddaad adigu iska soconaysid oo exercise ahaan u soconaysid, of course wuu kuu sheegayaa. Wuu kuu sheegayaa 20,000, 30,000 baad socotay, wuu kuu sheegayaa. Laakiin kuu wada sarifi maayo 10,000 ee u horeeya, 10,000 ee talaabo u horeeya kuu sarifaya. Anigu maalmihii hore 10,000 umaan dhaafi jirin. Markii dambe waxaan sameeyay guys, isla khaanadan u horeysa hoos ayaan u dhaadhacay. Waxaa jirta halka premium ma arkaysaan. Waan upgrade gareeyay. $30 ayaan bixiyay oo sanadka dhan iga dagooleysa si talaabadayda oo dhan aan u sarifan karayo. Haddaan 100,000 oo talaabo maalintii socdo, waa la ii xisaabinayaa. Okay? Marka limitka cuna qabateynta 10,000 maalintii aad ku eegtahay ayaad ka baxaysa xurriyad aad helaysa. So taan waan dalbaday premium baan haystaa. Anigu premium kiki u sarreeyay weeyaan, wax ka sarreeya ma jirto. Mid kale oo maalin kasta hal mar ku siinaya chance waxa weeyaan tan halkaa page-ka u horeeyad ka helaysaan guys. Double buu kuugu dhufanaya. Waa 20 daqiiqo ama orodaa ama socda. Taa markaad ku dhufatid 20 daqiiqo wixalaal wixii aad oroday ama aad socotay double buu kaaga dhigaya. Chance-kaas maalin kasta hal mar buu kusoo maraya. One time per day. Okay? Ka faa'iidaysta guys. Maraad xoog u soconaysaa kaa ku dhufta double-ka suu laban laab kuugu noqdo. Kaa hoostiisa waxaad helaysaa khaanad kale. Aniga hadda khaanada ayaa igu qorantahay 2.1. Taasna waa extra. 3 choice buu ku siinaya halka maalin kasta. Oo xayaysiisyo yaryar oo soo dhaca. 3 choice, 1, 2, 3, mid kasta waa taabanaysa. Xayaysiis baa soo dhacay, xayaysiiskaasa daawanaysa. Haddaad doonto donation baad bixinaysa UNT iyo waxaa weeyaan. Haddaad doonto waad daawanaysa una waad ka baxaysa. Coins buu kugu siinayaa daawashada yara xayaysiisyada halkaa soo dhaca. UNT u badayna aniga xayaysiisyada ii soo dhaca. United Nation-ka, caawimooyinka, World Food Programs-ka waxaas u badayna aniga kuwa ii soo dhaca. Wadanadu waa kala duwan yihiin. Marka guys siyaabo fara badan baad coins-ka u urursan kartaa. Coins-ki markaad urursato waa adigana ama wax ku iibsanaya ama lacag ahaan ula baxaya ama maal gashanayaba haddaad doontid. Okay? Adigoo isqurxinaya. So guys, insha Allah inu kasoo wada qayb qaadano. Meesha doontaan waad kala soo degi kartaa, laakiin anigu waa jeclaaday inaynu network samaysano dadka inta of course jecel
ayaan la hadlayay dadkoo dhan ma aqbalayaan taa, soo ka isku soo biira insha allah asis team ku soo biira asis tv team t asis tv show waa idinka wada filay caawa insha allah saa usoo daadiya inaad aqbasheen inaynu wax ka bedelno caafimaadkeena iyo jirkeena aynu quruxdeena insha allah kor u qaadano iyo caafimaadkeena biidni illahi tacaala. Okay, intaas ayaan idinku joojinayaa guys. Alright, topkan waa idinka sheekeynaya horta waxyaaba fara badan oo kale insha allah sawiro kordhinaya waa jiraan. Dawaarka ii tolo dharka waxa weye waa dawaar caana. Okay, waa reer Muqdisho xamra cadcad baan umalayn weeyaan, laakiin wuu soo guro halkan u jooga hadda dhowr branch buu leeyahay. Marka insha allah informationkiis waa idin soo dhigaya anuu kaasan ka tosho dhar fara badan oo ii toltalayo. Wuxuu igu yidhi asiya asxaabta iigu sheeg, soo aniguna waynaan qowlkii insha allah oofiyo. Kan aan ka bilaabo very simple guys, very simple way, insha allah waa idin tusaya biidni illahi tacaala. So ciddii u baahan informationkiisana waa idin soo dhigaya dawaarlaha. Wuxuu ku yaala jigjiga yar, marka jigjiga yar kor u socotidaad u socoto xagga Mansuur Hotel iyo goolada saraad ku socoto, goolada in yar inta aanad gaarin wuxuu kaa qabanaya bidixda. Okay, magaciisana waa idin soo dhigaya, telefoon nambarkiisa of course haddii ilaahay ka dhigo meelahan aan idin soo dhigaya. Okay, I hope insha allah inaad ii arkaysaan. Of course kan waxa weye waa top african, laakiin anigu waxaan u tashay si yaro simple guys, oo sidii baalalka lahayd una halkaa maaragtay dawaarkun laga marinayay. Hoosta wuu ka qurux badan yahay, hoosta yacni wuu ka yaraa nashqadeeyey, laakiin dee idinma tusi karayo kamaradii ma arkaysaan. Calaa kulli xaal guys, maasha allah tabaarakallah weeyaan dhar fara badan oo kaleo designs qurux badan oo insha allah wada asturan ayaan kuuri itol. So biidni illahi tacaala waa idinla soo wadagi doonaa, because waa dawaar fiican ana waa la rabaa insha allah inuu businesskiisu u kordho. Insha allah dadkan aan kusoo xiro maadaama anigii aan dad badan igu xiran yihiin insha allah. So guys, that's the outfit. Okay, masha allah, anigu waxaan isaga soo xidhay gacmo because asturaada asturaada guys waa in la ilaaliyo masha allah tabaarakallah. Halkan aad buu uga qurxiyay, laakiin xijaabkiima gudaha gelisa insha allah wax kasta u asturnaadan biidni illahi tacaala. Guys, waxaan ku ori masha allah adigoo asturan kana cabaayadna wuu noqonayso maaha, because iguma dhegana anuu ma jecli dharka igu dhegdhegan ya. So masha allah tabaarakallah, muriidi ayaa la yidhaahdaa, waa idin soo dhigi doona insha allah. Sorry guys, fawiciye. So guys, magaciisana insha allah waa idin soo dhigay, muriidi baa la yidhaahdaa. Ciddii Hargeysa joogta waa dawaar fiican. Wuxuu talo dharka ragga meeshiisa oo dhan waa dharkii ragga. Wax dhar dumar ma display garayo, ma soo sursuro meelaha, laakiin wuu talo guys. Okay, so insha allah u tala biidni illahi tacaala. Markaad u tagtaana maxaad odhanaysaan? Aasiya ayaanu ka soconaan soo tilmaantay insha allah, isagana waa ku qasbaya dadka ii xaggayga ka socda discounsi wanaaji biidni illahi tacaala. Okay guys, aad baad u mahadsantihiin insha allah. Waxaan kusoo khatimayaa guys, challenge bay hor yaalla, challenge bay hor yaalla. Haddaan idin idhiiri gelinin ma awoodi karayo inaan sameeyo. Niyadda waxaan ku hayaa, horena waan iga maqasheen wasuuroobi weyday, because xaggaygana waan gaabiyey guys, dadkiina may muujinin xamaasad. Waxaan niyadda ku hayaa inaan 30 video soo dejiyo bil keliya, yacni hal bil maalin kasta video soo dejiyo. Waqti ma hayo, marka waxay noqon sahal yoom laba video duub maal. Okay, laba inaan suraciyo oo maalin kasta laakiin xabad soo dejiyo. So guys, haddii insha allah insha allah taa haddaynu sameyno maasha allah tabaarakallah ayuu channelku noqon lahaa. Channelka hadba saad wax usoo dejiso ayuu u shaqeeya. Marka hadda baryahan waan gaabiyey, inkastoo subscriberska maasha allah waa iska soo kordhaan, welcome baan leeyahay dadka cusub oo dhan. Markaa bala iisoo sheega guys, meeda dadaalaysaan bil dhan maalin kasta aan video soo dejiyo dhexda xidhee, iga soo jawaaba. Dadka cusubna guys, waxaan leeyahay welcome, please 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 xil isa saara team Asia, team Asis TV show, xil iska saara inaad walaaladii gacanta soo qabataan aad kusoo biirsaan channelka. Waad awoodaan, wallahi alcaziim waad awoodaan. Okay, maalin laba qof inaad kusoo biirsaan, wiigiiba qof iyo laba inaad kusoo biirsaan, asxaabtiin whatsappkiina ku sheergaraaya,
واتساب كينو كليا كغفلان انت واتساب كيسان قرالي الراعيه سبسكرايب سو سرقم بلاي سو فرتو تشانل كاكو سو بيرا بدن بدك فايدي ساني انت قف قصتو اتشعلو اي قبو فضلا وقصي. Thank you. مع السلامه.